imika xilliga waxaan u taaganahay fuustadii labaad saaka salaadii subaxna waan imiday te waxa weeyaan imika duhurka imika xilligan aan joogo fuustadii koobaad baan iyan joogaa marka een fiiladan oo inagu dheertahay oo waxa weeyaan ama 20 dameer ama 30 dameerood baa ka hor biriga oo qasbada magaalada kooda jirjiray oo ganacsiga oo magaalada ku jiray madab yar aan dhacday ayaa leeyahay haddana halka wakaaladda loo soo wareejiyay halkani waa kaydka wakaaladda biyaha ee magaalada Togwa Jaale dhinaca Soomaaliland waxa maalin kasta isugu yimaada boqolaal kamid ah gaadhi ximaarada dameeraha biyoolayaasha u dhaamiya labada daamood ee magaaladaasi Wajaale biyoolayaasha halkan ka dhaamiya oo telefishinka CBA la hadlay ayaa sheegay in ay caqabad weyn ku noqotay xaalad biyo yaraaneed oo soo wajahday magaalada Wajaale kadib markii wakaaladda biyuhu ay gabi ahaanba xidhay kiosyada amba goobaha ay dadweynuhu sida wadajirka ah uga cabbi jireen magaalada Wajaale iyagoo sheegay in halkani ay waqti dheer isteba sugaan sida ay hadalka u dhigeen halkan waa wakaaladda biyaha ee magaalada Wajaale een runaantii meeshan biyo la'aan badan ayaa ka jirta sida laashmigeed maalinta dhan foosto ama loo foosto ayaan baxnaa qasabada kale ma jiraan wakaaladii biyaha ee ugu weyneyd oo keliya ayay ka socdaan biyo la'aan badan baa ka jirta waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland inay dadkeega hoos u eegto oo ay u naxdo magaalada ama shacabkeega biyo la'aantu aad iyo aad bay magaalada u saameysay imika xilliga waxaan u taaganahay fuustadii labaad saaka salaadii subaxna waan imiday aad baad mahadsantihiin kuyuga waxaanu sugaynaa ilaa 5 saacadood ama 6 saacadood maalinta dhan yuumka dhan laba foosto ama 3 foosto yuumkan u dheereeya ayaan qaadayaa tu magacaygu waa Daahir Axmed waxaan ku suganahay magaalada Togo Jaale waxaan nahay dhalinyarada ku shaqeysata biyoolayaasha marka waxaanu ka cabanaynaa biyihii oo nagu yaraaday fiiladii oo nagu dheeraatay marka duruufaha baan nahaya waxaan leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inaynu loo soo daayo qasabada oo markaa si aan u kala faalalno oon garansaayo aan ugu kala baahno oon magaaladan aan ugu qaybinno ayaan rabnaa marka magaaladu ma lahayn kiosyadii gudaha ma way lahaan jirtay laakiin iminka ma lahayn kaydkii biyaha la isugu yimiday marmarna kaydkani wuu go'aa waxaanu tagnaa miyiyada oo kale marka duruufahaas oo dhan baa yaan haystaa te waxa weeyaan iminka duhurka iminka xilligan aan joogo foostadii koobaad baan iyan joogaa marka fiiladan oo inagu dheertahay oo waxa weeyaan ama 20 dameer ama 30 dameerood baa ka horeynaya biyoolayaasha iminka maanta oo kale kaydku waa faaruq yah maanta oo kale laba ama saddex lagama badinayo yah laakiin maalmaha kale ilaa 5 ilaa 7 waanu qaadna maanta oo kale laakiin kaydka ebera biyo badanna maanta ma qaadano ilaa 50 dameer baa isugu yimaada oo weliba dee ay nagu jiraan baashan yara saddexda qaadaysa iyo noohada 5 foosta la saaray waana 3 beeb oo keliya ma garanaysa meesha 3 beeb 2 beeb biyoolayaasha leh 2 beeb maanta beeb keliya socda beebka ugu biyaha badanna waxaa naga qaadata kuwan nahooyinka iyo tigtan dee anagunbaa ku dulman meesha maanta meelihii kalen ka dhaysan jirna oo labad xidho meeshan oo keliya way biyo ka socdaanba biyaha sanadkan baa uu iska yar yahay biriga hore qasbada magaalada kooda jirjiray oo ganacsiga oo magaalada ku jiray madab biyaraan dhacday ayaa leeyahay haddana halka wakaaladda loo soo wareejiyay waayo biyaraan awgeed baa dhacday waayo biyino maadaama yar yahay kuyuu badan baa imanaya waayo biyolu waa laba daamo isku jiraan qolka soo tallaabaan maanta layba akarnaansa hawo kaalada waxaan ku codsanaa inay biyaha noo biiriyaan waayo biyaha noo yar badiyaan kulaha biyo la'aantu labada daamoodba isku keentay markaa sidaa awgeed waxaan tagnaanaa ilaa 5 saaco ilaa 6 saaco maanta leena waxaad qaadaysaa haddaad ugu badiso laba foosto 3 foosto ma dhaafinis marka waxaan ka codsanaa dawladdu inay saay naga bedesho ay dee waxaan kula sidan wax naga kordhiso yaan ka codsanaa dawladda mad biyo yaraan baa timiday mise qolada wakaaladda idinka joojisay makaydka inay biyo ku jirin balaarinta kor maxaa sababay inaad kuyuuga intaa leeg joogtaan waxaa sababay biyolaan deewo biyolaan way jirtaa oo biyihii marka biyihii magaalada u qaybsamay marka meel la isku wada keenay oo dee kuyubay galayaan tuuba beebkiina waa laba marka uma qaybsamayso waxaa soo dabeera in uma qaybsanayso laba tuunba uma qaybsamayaan tee waxa weeyaan iminka duhurka iminka xilligan aan joogo fuustadii koobaad baan iyan joogaa ee magaalada Wajaale kaasi oo telefishinka CBA uu isku dayay inuu wax ka weydiiyo cabashada ka soo yeeraysa biyoolayaasha dameeraha
balse noomay suura gelin mareeyaha oo ka cudur taartay jawaabtaasi isagoo sidoo kale dameerlayaasha biyaha ku dhaliilay inay bulshada ku qaliyeeyaan biyaha ay ka dhaamiyaan wakaaladda biyaha marka loo eego qiimaha ay wakaaladu ka qaado oo dhan konton riyaal taasi oo u dhiganta 6000 oo shilinka Soomaaliland ah halka ay dameerlayaashu bulshada ka sii siiyaan 200 ilaa 150 riyaal oo u dhiganta 24 ilaa 18000 oo shilinka Soomaaliland ah may fostada biyaha 150 riyaal baan siinaa anaga 100 riyaal laga siiyaa maya wax walba een waa nagu qaalisan yihiin oo biyuhu xitaa waa qaali een galidi dameeraha aanu siin oo nagu qaali anagu duruufahan iyo danahan marka aanu eegno runaantii marka yuumka dhan qaadayo laba foosto dameerka galidiisi waxa laga qaadayaa 180 riyaal habeenkii 180 riyaal yaabeenkii laga dawladda waxaanu soo jeedinayaa inay dadka u naxariiso xaafadaha waxaan ka cabnaa xaafadaha ayaa hadda dhaamiya biyaha xaafadiiba tan gedaamni habeenkii markaas ayay ku leeyeen 100 riyaal oo lacag ah qolka riyaalna waa 12000 oo shilin qolka 12000 oo shilin aan siinno wax doon inaan 15000 oo shilin siino maadaama hadan halkan wakaaladu oo kaliya ayaa naga siiya 6000 oo shilin sikriye nuux ibraahin telefishinka cba gobolka gabiley